Salaamu alayhi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan tiin dhageystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xogogaal barnaamijkeena xogogaal la xubnaha aad ku maqli doontaan waxa kamid ah oo aan inta badan barnaamijka ku soo qaadan doona ururka dawladaha hoose ayaa shir wacyigelineed ugu qabtay magaalada Hargeysa meerada 23 degmo ama 23 degmo doorasho ee Soomaaliland shirkan oo socday muddo 2 cisha ayay ku soo qaadan doona furitaankiisii iyo waliba khudbadihii kala duwanaa ee halkaasii laga jeediyay iyo waliba macluumaadkii kala duwanaa ee halkaasii ay isku weydaarsadeen martida iyo mas'uuliyiintii u xaadiray furitaanka shirku. Ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay isla markaasina faahfaahiyay waxyaabaha shirkan lagaga hadli doono muddo uu socdo iyo waliba ujeedooyinka ay u sameysteen meerada ama dawladaha hoose ee magaalooyinka dalku ururka dawladaha hoose agaasimaha ururka dawladaha hoose ee Soomaaliland Khalid Cabdi Xirsi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Raadwaana ala daalamiin. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Wasiir kuxigeenka arrimaha gudaha gobollada iyo degmooyinka Nasir Caydiid, Maayar kuxigeenka caasimada ahna kusimaha Maayarka, agaasimaha gobollada iyo degmooyinka Maxamed Cali Daalin, Injineer Jaciir oo ah madaxa Champion Office-ka ex Maayar Hargeysa, Maayarada 23 degmo doorasho, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta farxad weyn bay noo tahay in maayarada dalka oo dhani ay halkan isku yimaadaan. 23 maayar waxay xubnaan ka yihiin ururka dawladaha hoose ee Soomaaliland ee Gasal. Ururka waxaa la aasaasay 2006-dii markhaatigii aasaasayaashii waxaa ka fadhiyay Jaciir ilaa akhira CEO oo ururka qiimaha badan leh qayb lixaad ka soo qaatay isagii iyo maayaro kale. Marxalad kala duwan buu soo maray, stages badan buu soo maray. Maanta waxaan maraynaa madal ah in 23 maayo ee degmo doorashooyinkaba ay xubnaan ka yihiin ururka. Ururku adeegyo badan buu qabtaa. Adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah aqoon dhiskii, shuruucdii, matalaadii iyo isku xirkii dawladaha hoose dalka oo dhan. Ururku wuxuu toos ula shaqeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ku shaqeeyaa siyaasadda qaranka iyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo xeerka xeer number 23 oo dhigaya in dawladaha hoose dalka wixii shaqo qabanayo lala kaashado ama lala socodsiiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Maantana iyadaa noo suurtagelisay inaanu 23 maayo halkan isugu yeedhno stakeholder muhiima oo maaragtay hogaamintooda iyo go'aanshooda in dawladaha hoose horumaraana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Hawl badanba maanta inoo taala runtii qorshaha koowaad ee 2020-dii lahaydaa aynu qaban doonaa wuxuu noqon doonaa in la sameeyo istaraatiijiyadda ama iba furka istaraatiijiyadda u doodista danaha dawladaha hoose ama waxa la yidhaahdo looba aan advocacy. Sanadihii sheegay ururku wuxuu leeyahay mandates ama ujeedooyin loo aasaasay. Waxaa ka mid ah in ururku doodo danaha dawladaha hoose. Marka haddii loo doodayo danta dawladaha hoose wax loo qabanayo, waxaan u baahanahay inuu structure yeesho, waxaan u baahanahay inuu siyaasad yeesho, inaanu naga noqon golo ka fuul iyo waxa la yidhaahdo maayar iyo maayar baa iska cashanaya ama waxa loo qabanaya inuu wax siyaasad cad yeesho. Maanta tiiban la fakari doonaa maanta iyo haddii la yidhaahdo Brito, dhammaantiin aad baan idinka mahadcelinayaa sida sharafta la qiimaha leh aad uga soo ajiibteen martiqaadkiian wasaaradda arrimaha gudaha iyo anagoo aan idiin soo dirnay. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka faa'iidaysan doono
maayarada meelaha fog ka yimidna waxaan rajaynayaa inaan waqtigeena ka faa'iidaysano safarka dheer oo xintan soo galnay uu noqdo wax midho dheer haddii lahayda. Geesta kale Xuseen Maxamuud Jaciir oo ahaa maayarkii hore ee caasimadda islamarkaasina ka tirsan xafiiska JBLG ee maamulka dejinta oo ah mashruuc lagu taageero dowladaha hoose ayaa isaguna halkaasi faahfaahin kaga bixiyey mashruucaasi JBLG iyo waliba qaabka ay dowladaha hoose ay u shaqeeyaan isagoo talooyin muhiimana siiyey meerada cusub ee magaalooyinka dalka. Dhammaan meerada gobolada amjada degmooyinka dalka Soomaaliland 23-ka degmo doorasho ka yimi aad baan idinku soo dhaweynayaa shirkan. Waxa kaloo halkan aan ka salaamayaa ururka VNG oo ay nagala joogaan deputy director-kii Master Arthur iyo Maxima oo iyaduna halkan VNG nagala joogta. Waxa kaloo aan halkan ka salaamayaa dhammaan ururka dowladaha hoose iyo VNG iyo dhammaan inta halkan joogta aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, yacni sida fiican ee aynu shirkan noogu qabteen oo uu abaabulayey Cabdi Xaamud Aleel iyo agaasimaha Algasal Master Khaalid, dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantiin. Runtii ururka dowladaha hoose waxaanu abuurnay amba aanu samaynay 2006-dii, sida uu ku yimi ma aha si dhib yar. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye haddii goor marka halkan la isku yimaado in waaye aragnimada la isweydaarsado. Anigu waxaan ka qayb galay shir Barcelona oo World Urban Forum la yidhaah, adduunkao dhan 2 sano marbay wixii urbanization adduunka magaalada adduunka ku soo kordhay iyo dowlad kastaba siday urbanization-ka iyo oo wasiirada iyo maxayda meerada ay kasoo qayb galaan iyo maca madaxweyneyaashu. Halkii baan ku arkay ururada dowladaha hoose qayb kasoo galeen dadkii madaxda ka ahaa, dee anigu fikirba kamaanaysan because meyer ku cusub baan ahaa. Waxaan fahmay marka ururka dowladaha hoose fikirkii baa yidhi warbaad Soomaaliland dowladahan hoose waa tan imika demokratisation ku samaysmaye, maad ka bilowdid in aad samayso ururka dowladaha hoose. Runtii markaan soo noqday, markaad meel tagto amba tababar aad qaato, waa inaad wixii aad ka soo baratay ku apply garayso haddii aad faa'iido u aragto dalkaaga amba magaaladaada. Halkii baan ka bilownay, waxaan ka bilaabay meeradii iigu dhadhawaa inaan ka dhaadhiciyo sida Gabiilay, Boorama, Berbera, Burco, saasan ayaan ku bilaabay. Marka waan u micneeyey war urur dowladaha hoose aynu samaysano. Ururka dowladaha hoosena waxaa loo sameeyaa adduunka dhow ka jira horta, oo Kenyadan agteena, Uganda, Ingiriiska, meel kasta dal kasta uu leeyahay, wax kalena maaha. In ay u doodaan dowladaha hoose oo ay arrimahooda kaga hadlaan, siyaasadda ku jihaysan ay ka wada sheekaystaan, in ay markaa advocacy iyo lobbying, yacni ay u dustus ugu sameeyaan waxyaabaha dowladaha hoose ku shaqeeyaan. Laakiin taasu kama dhigna dowladaha hoose intay halkan u baxaan bay ayay iyagu keligood istaagayaan. Waxaa kaloo muhiim ah inay hagaajiyaan xidhiirka dowladda dhexe iyo dowladaha hoosena sida isku xilaayaan. Because aniga markii ugu horreysay aan bilaabay ururka dowladaha hoose aan ku dhawaaqnay sharciyeyntiisu wax badan baa iga qabsaday. Wasaaraddii daakhiligu markiiba agaasimihii joogay wuu iga horyimi, wuxuu yidhi haddii dowladaha hoose la sameeyo wasaaradda daakhiligu maxay qabanaysaa. Waxay yidhaahdeen waba wasiirkii wuxuu ka dhaadhiciyey waa death certificate-kaagii, dhimashadaadii warqaddii dhimashadaada qaadanaysaa haddaad isku samayso ururka dowladaha hoose. Bergana dowladda hoose markii noogu horreysayna aanu bilownay muran baa jiri wasaaradda daakhiliga iyo hadii goor dowladda dhexe oo waxa weeye dee sidan imikaba jirtaba hadii goor ma garanaysaa waxyaabaha sharciga uu leeday dowladda hoose aanu xoog saanu meediha tagi jirnay. Runtii iyadoo sidaasoon leenay war ma ahay waa maxayda waa hay-ad madax bannaan. Adoo akhirtanka waxaan ku ishiinay inay siyaasadba ka madax bannaantee danaha dowladaha hoose uun ay loo sameynayo.
runtii waxaan ku bilownay oo fiican oo muhiim ah inaa ogaataan in dowladda hoose waxa loo sameeyay waxa weeye in idinku dhexdiina wax kala barataan waynu bilownay iminkaba beer to beer training waa ta degmo markay wax ku fiicnaato degmada kale u timaada amba wax ka barato waxaa kaloo fiican degmada taag daran ee wax u baahan inay inta kale caawiso marka laga yimaado sharciyadda iyo waxyaabaha aynu lobbinka iyo advocacy-ga ugu samayno in aynu khibradda isweydaarsanno dowladdan dhahar oo kale waxbaynu beryaaba waxaan xusanay ceergabada ugu shisheysa waxaanu ka faa'idaysanay beriga qashinka siday u maarayn jireen oo inteeda kale aanu garoweynay jawaanadan raashinka iyo ka baxaana briiska iyo daqiiqdiiyabay qashinka xaafadaha ku ururin jireen gaadhigoo la moodo inuu jawaano midhood briis jira ayaan la soo sawiray de waa muhiim dhirta sheekh baanu ka baranay sida loo dhereeyo magaalooyinka iyo waxankaas marka wax kale ma aha qof markuu investment geliyo dowladda hoose hargeysana markii dambe qashinkii way waxay ka dhigtay public private partnership oo dad bay u dhiibtay markoo NGO yacni iyadoon waxba kaaga bixin rabshad badan iyo arrimo badan kaaga bixin iyo dhaqaalo badan haddaad khibraddii ka soo qaatay degmadii kugu xigtay ood ayar ku apply garayso adigoo dadkaagii la tashanaya wax weyn bay noqonaysaa runtii waxaan u jeedaa uun waa muhiim ururka dowladda hoose waxaa muhiim idiinaa in aad gacmaha isqabsataan arrimaha xaqa u leedihiin aad maxayday aad sharci hadday noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday wax kasta noqoto inaa idinku mid u soo wada noqotaan iyo hadday loobin noqoto aad baarlamaanka ka loobin garaynaysaan dowladda dhexe ka loobin garaynaysaan waxyaaba fara badan baa jira oo good example imiko kale v a t-gii baa la bilaabay faadkii dowladda dhexeyna la shirtaan oo tiraan v a t-gan la bilaabay sheerka iyagna siiya annagana dowladii hoose anoo magaalo kasta dee annakaaba lacagta ilaan halkaa laga qabanayo halkaas eg wax kale ma aha waa inaad loobinka iyo advocacy-gu wax kale maaha danaha dowladda hoose idinkoo xidhiidh fiican dowladda dhexele inaad ka wada sheekaysataan oo meel isla dhigtaan infact waan dheereeyey aad iyo aad baan isoo dhoweeyaa waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ururka v n k ee munaasibadan inoo suurto geliyey at the same time-na si fiican uga howlgalay maxayday ururka v n k ururka v n k laftarkiisa raggii kusoo introduce gareeyey baan ahaa dalka inay timaado oo shir baanu ku qaadanay heeg waxa weeye heeg academy maxayday ururka dowladaha hoosaa leh ee holland markaas waxay siiyaan meerada iyo golayaasha deegaanka iyo adduunkan iyo dowladaha hoose oo dhan waxay siiyaan tababaro khuseeya shaqooyinkooda iyo waayaragnimadooda markaanu tagnay baanu aragnay oo nidhi war dowladda hoose somaliland way samaysatay waxaan doonnay inaa laysku xidho runtii waynu ku guulaysanay wata aragtaan iminka waxaan iyagana inaynu soo dhoweyno oo aynu si fiican isugu xidhno venkhe kana faa'idaysano netherland khimenti inaynu si fiican aynu maxayday uga faa'idaysano inakoo iyagana mar akhritaankan u faa'idaysanna l g i-ga local government institute-kaynu samaysanano hadii goor waa in eventually ay isku xidhmaan dowladaha hoose algasal iyo dowladdii wasaaraddii daakhiligooda of course land ministry noo ah si shaqaalaheennii tababarkii aan u samaynay inakoo la adeegsanayno waa dadkaynu isticmaali karo v n k iyo dadka kale adduunka ee ururada kale ee inaga caawin kara tababarka shaqaalaheenna iyo meyarada iyo councilorska across the board waxay doontaa noqotay aad iyo aad baa u mahadsantihiin geesta kalena cabdiraxmaan xaamuud aleel wakiilka hay-adda v n g international ee dalka holland oo isaguna ka mid ah ururada ama hay-adaha la shaqeeya dowladaha hoose ee dalka ayaa halkaasi ka hadlay bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah naxmidu wanastaciinu nacuudu billaahi min shuruuri anfusina wamin sayiaati acmaalina waxaan rajaynayaa in maanta shirku inoo noqdo shir miradhal leh marka u horeysa waxaan soo dhoweynayaa madaxda halkan joogta insha allah shirkana ma aha kolley waa furitaanka kabacdi hawshii dhabta ahayd ayaa bilaabmi doonta oo hortiina taalla laakiin nuxurka shirkan oo kale ku jira ay wuxuu yahay algasal ma aha shaqaalaheeda oo quraad algasal waa meyarada meyaradaas inay mar marba fahmaan ururkan inay iyagu leeyihiin inay ka shaqaysiiyaan inay ay sanduuq gudahooga ay yeeshaan inay mar walba xiriir degdega ay leeyihiin gudahooga iskugu gurmadaan
kulli hawlaha soo dhan waxa idin sharci doonaa wakiilka ama ku xigeenka dawladda hoose ee Netherlands oo ah ninkii ugu sareeyay ururka dawladda hoose ee Netherlands ninkii ku xigeey laakiin waxa ka soo go'day inuu yiraahdo baalmalaha fahan la'aan ururka ay jirtay aniga u soo dhoofiyo fahantiin algasab shaqadeedu waxay tahay ururada dawladda hoose shaqadoodu waxay yihiin aan baahida loo qabo in maayaradu ay gacan taysaystaan hadii urur kale ay dhibaato hadii degmo ay dhibaato ka dhacdo in kuwii kale ay u gurman karaan sanduuq joogto ah shaqaalaha algasanlo waajibkoodu wuxuu yahay inay mar walba fududeeyaan laakiin muddadii 5 sano la soo dhaafay ee halkan aan ka shaqeynay ee aan la shaqeynayay ururka dawladaha hoose ee Somaliland waxaan ogaaday in shaqaalihii mar walba har iyo habeen ay diyaar yihiin mar walba ay subax walba xafiiskii aad idinku lahaydeen joogaan laakiin xiriirkii meeyaradu mas-uuliyiinta kala duwanaa ee iyagu kulankii ama furitaankii shirka meeyarada dalka ama 23-ka degmo doorasho meeyaradooda waxaa ka hadlay Khadar Nuur oo ku xigeenka duqa caasimadda Hargeysa oo isagu meeyarada ama gudoomiyasha degmooyinka ee martida ah ku soo dhaweeyay caasimadda Hargeysa ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh waxaan soo dhaweynayaa 23-ka degmo doorasho 23-ka maayir 23-ka degmo doorasho Soomaaliland waxaan ku soo dhaweynayaa magaalada Hargeysa iyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u mahadnaqayaa ururka dawladda hoose agaasimahooga Algasal Khalid Injineer Jiciir oo aasaasihii ururka iyo FNG oo ah urur muxuu ahaayeen hay-ad inaga caawinaysa tababarkan maanta aynu joogno shirkan iyo kulankeenana maanta wuxuu muhiim iyo muhiim u yahay dawladda hoose dhammaantood waxa weeyaan waa shir aan isku baranayno 23-keena maayar ee cusub waxa weeyaan waa shir aan isku weydaarsanayno aqoon isweydaarsi waa shir aan kaga wada hadli doono caqabadkeena haysta sharci waa shir aynu ku waajihi doono midnimo walaalnimo iskaashi waa shir aynu isweydaarsan doono khibradaha degmo kastaaba waxa uu gaara challenges iyo caqabad gaar ah haysta caqabadka gaarka ah haystana sidii aynu wada waajihi lahayn aynu isku garabsan lahayn aynu wax isku tari lahayn ayuu shirkan idaaran yahay sidaa daraadeed intii aanu muddadii koobnayd ee xilka haynay waxyaabihii tusaale ahaan oo kale dawladda hoose degmada Hargeysa waxyaabihii challenge-kii caqabadkii haystay sidii aan u wajahnay iyo idinku sidoo challenge-kii caqabadkii idin haystay aad u wajahdeen ayaynu isweydaarsan doonaa insha Allah biidlaahi kariim markeenu hadhow toole shirkeena aynu si toos ah u gudo galno ugu horreyn anigoo ka wakiila golaha deegaanka degmada Hargeysa waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada degmada Hargeysa iyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland shirkeena maanta insha Allah biidlaahi kariim wuxuu noqon doonaa shir midho dhala oo inuu wax badan kala faa'iideysano waxaan diyaar idin lahay inaan si weyn idin soo dhaweyno oo Hargeysa si weyn idin ku soo dhaweyno marti qaad rasmi ah aan idin fidino waad ku mahadsan tihiin inaad Hargeysa isugu wada timaadaan insha Allah biidlaahi kariimna annaguna waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan israaci doono inuu degmooyinkaas 23-ka degmo doorashada inaan wada tegi doono marba goob lagu qaban doono shirarkeena haddii la yiraa diyaarna waanu nahay sababtoo ah khibrad iyo isbarasho iyo deegaan aynu kala faa'iideysanaynaa aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gabagabadiina wasiir ku xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cabdinaasir Aydiid Maxamed oo halkaasii ka hadlay ayaa si rasmi ah u furay kulankaasi isagoo oo la dadaarmay meerada dalka kuna gubaabiyay inay ka faa'iideystaan aqoon-isweydaarsiga wacyigelineed ee loo qabanayo iyo waliba shirka muddada 2 cisha ee ay wada joogaan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Meerada degmooyinka 23-ka degmo doorasho ururka dawladda hoose Algasar odayga dawladda hoose mashruuca GBLG champion ee Mr. Jiciir maayirkii hore ururkan iyaga caawiya tababarka
فين أخي لما أنتي بسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أنت هك بعدي كل شركة النوف وحن طلع قالوا شركة النوف روح وحن ربح إن سفر شغال ربح إن مركي هراء ومركي هراء تريد إن أقول شيء ما نقصه خرداء مركي شركة النوف روي هاي وحن الدنيا كيف هاي دي ستان تعبر خمسة معلومات صعونة يا ما دامه ملف وفوق تبعدين إن هاي دي كيف هاي ستان وركن دولة هوسة على كسر وحكم دي هاي وياه سعر ده رماه جوده إسكتسبة تهين هو أركن إنه ينشئوا يهاي ما ينشئوا يهاي لكن واحد عيان وحفيز كتر سنة وسعر ده رماه جوده وبراش كم ده ويان وإسكحنا سوون دولة هوسة وبيحب مع ملة دشين تايانها قارسيسي إن أور رجال الله سمي دولة هوسة وإسكحنا وحي مركعي كده سال صعورسان تعبر كان يوحان لين محيدي لين برا إلى كفاية ستان أينو باهنا هاي مادامو ملف وفكت بعدين إنتي نبضني وحن أدو ما هنقيا ما يرد كيمي بران دهر قبل أنت هتشرك كيمي واستد بقولك كلام ترى جالس عند ملاو غيران وساكن يجا جوسوري مركب واحد باهنا وقت كان أدو لالسان ووقت قال لالسان دور خاعشة كان في هذه ستان إن شاء الله وانا نسكون غضونا هدي لهذا هذا شكرا ساسين وقفري هاي لما أنتي نادي أدو مهسنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waagaa intaas aan ku soo gudubno furitaankaasi kulanka meerada ama shirka meerada 23ka degmada doorashada Soomaaliland oo dhawaan magaalada Hargeysa ku qabsomay oo furitaankiisi iyo waliba munaasabadii loo qabtay aynu ku soo qaadanay barnaamijkeena xogogaal waagaa waxa la soo gaaray hadii aan idin soo qaban jirnay mid ka mid ah heesaha dabacsan waraabuhu mawambo helay waxay erayadaasi ka mid yihiin mid ka mid ah heesaha ay qaado fanaanadii Ilaahay uu naxariistay Saada Cali Warsame tan iyo tiin barnaamijka madlamada isugu iman doonana wax aad kaga tagina nabadgelyo Yeah.
Warku huma